ملاركة ملاركة أركان ذو ملاركة ملاركة خالدو برا قدرو هلو ملاركة هذا اوكي او دلم راو وايدك وذا قاضي هذا كمو ثانك يو يا هواي اوكي ثانك يو غالب برادر واني اني اولويز از ماي ليجند برادر انجلش ما اسكو في عنان مركز تو ليجند كيغا سوري اوكي اوكي ثانك يو اوكي ايد عبد الوهاب اوكي برادر العمران وين ما حدا وير هابن انجلش ما حدا وات كان مركي وكاد مش والله هذا هذا بلورد بلورد هاي اكو ارك وورس جوين اون برو ان ما ما انجلش ان كل ما لا باش ان ما لا باش ان قرض واه والله هو حواره والله حبر واه انجلش حتى انجلش ام حلو خبره وحلو خبره والله واي له خبره ما فيري اني ان واحد فانتاستيك بس ثانك يو يا ايدل waxaa ogahay waxa hoos ku jira oo Al-Amrayn aad dhigin jirtay oo marna am macallinka ahan jirtay laakiin Carabiga dhigisto walaa beenta ma walaa English ma ahan hadda xusuusto kaas waxa aad baashi waa maxay juqraafi aad adiga iskuul ma dhigid waa maxay juqraafi tartiga su'aal oo juqraafi waa walaal isku aruri Allah macalla keen biimaar Allah no dhaafe يا ووو ليك أوكي ماين أويندو محلا شباك لي مهو دبنا بجرو أوكي ده معلن how are you I am fine معنا هذا محاول نبضين حريص لي مهو آه والله بيت معلن فعلا جوجي تواجهنيه معلن معلن ليه صح استاني أنا وقصق وأنا سوق دلما راكد ماله and dow ma hadda haram maxaa ninka maxaa ku dhacay qalida luqadu ka hadda haram maxalla waa ninka waxa way ismar su garaaco bilaa waxa way haba way wara aga hadda anagina aynuna umalaysa war yurub oo rag oo ku faanaanbo ismar iska ha tok soo aan ku dhaan brother machine mic raqiis waaye oo ilaahay mid taqaan gabadha makeup ka ku qaleenina ma kareysid brother hortaadi qata laka haju us soo gashay aba fanaanad dee wala shaqal aan jaclahay akhow taagana mistaga wala wa taagana ma sharaf kudras bakta ya wa ustaag wala lak ka baad ofrist maxamed kaaf noo dira استاغي استاغا كو بدل ما تن واف استاغي استاغا لو سوبر استاغس سال لو سوبر قوت بلا لا والله استاغ والله قص غير الا اه ان نكلا قلنا نو اه محمد كاف مركي بروح على كاني ومريك نو يماده اه قبلها سلو كان سو خوغا نيك 50 50 كان ادريك ايه قفتوا صوعدي ايه واحد اسكو خبصه واسدغالن صاحبك 300 قوده ايا ما انا اساس لهدهي غاسو حتري ها طونايا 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 نعرف الله عليك طونا ما بالك ايش كيف بس سلمان كو خلي قدك عبر هلا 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 ان لك وعس قدك نيو ادي حقا اني بو واي سركا ادي مكو اركا استاغا تانو والله دي فيديو غا استاغا عدكو والله مقلا فيديو استاغا يا صاحبك يوم حدا يا اخي اول ادي ادي ايرو سينتا يلا انا
dadkad caadi way dhahayaan war ma la jeedaa ayaga hadday ku arkaan ansan okay ku ah inaan ku arko muhiim ay su ma la jeedaa war haa soo qor haddaan aragtin yah war ma la jeedin noona ugaas waxa la iido dalmar waxaa weydisaa Covid iska qaaday ya Covid baan ma akale sadde ya Covid baan damro waxaan ku edina qaalid midoobta inoo marsado qasas niyo sida wararka lagu soo gaareen isaga dadka oo idhahay isoo gad kuma jiro laakiin maxaan ku leedahay dadka marsada inuu ku jiraa la ii sheegay ma garata marka baaritaan ay ugu socdo baaritaanka markaas soo ogaada ku sheegi doonaa okay digrio maxaa kugu tahay digrio niyahu caafimaad aan ku ogaa markii ugu dambeysay adaa iga dambeeyay digrio soo moogud aniga wiigu ila joogo waana yaacay wiigaas waxaa ka dareenta xoogoo dufun dufun iyo wejigiisa oo duxay ani waa isa soo kordhay ninka la yihaahdo digrio ma igu saqa jaam agtiida xataa waxasbu ku samayn kara hadduu sameeya xataa mudo an agtaa saqa jaanu ma geedo waalaikum salaam an agtaa haaruun waalaikum salaam marka sheekada waxaa wadnay muxuu af muxuu aadad alaabti aflalmada aflalmada horta aniga xamash inuu aad aan uxumahay fiiri aniga hal mara suud xirtay estra waa ku xaxay oo xantaxantooda waa iska dhigay ma gartay hudheedan kusoo laata ma garatay laakiinse adoo maraykan joogo shaati jaalleh fanaani jaalleh iswaal brug ilaah baa kuu dhahay mkoosireed wallaahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dhahay wallaahi oo billahi oo tallaahi daacada kugu dhaaranoya anima sameeyeen horta laakiin xoogaa markaa bakheel tahay ma taqaanaa bakheelnimada meelo badan ku geynaysaa ninkan waxay geysay brother usii socday waxay geysay goodwill dukaan la yihaahdo oo $1 wanda waa $1 aa wax kusoo gadanaysaa wax yaalada $1 waay ninkaadig wax kaa sheegaa dagaal waay warki combaya fiican ka comba ha wallahi abdullahi ka combaya maantadi dar waa ka yara saaxiib wallahi abdullahi letters king suley wuxuu dhahay ni cadday maa bilowday haddaba maa arkaysaab dadbaa finnig soo yaacay hebel cadi iyo hadda aragtid waa lagu jiraa markaas buugare wata san ilaahin bal ninka la yihahda khaalid soo qabaniyo inuu ka jawaaba ogaane ida mia wuxuu soo qabta qalaa dabarow maxamed xuseen lucuure iid la yare walaalow adeerkii ma dhimanin laakiin wuu xanuunsan yahay marka waxaa maqlay inuu inaa ku tashanaysid sidiis hadduu dhinto marba duu xanuunsan yaha dhamarow amaho fiiri cumar shalo xernaa jecel odan soo qaaday waxay dhahaa waa kaa qaado najmo adeerkii xanuunsan kulaha lacalaa seytaan kuya war aniga waxay ugu wareereen turkiga turki ma u baahnaniyo boqol mar idin sheegay turki ma u baahna aniga abo meeshan waxa lasoo qulabdana walaashan lag waxay tiri tangis qaaliyaal oo faaninta aan respect ugu ahayo